بالله وامنوا ثم ابداوا السفينه اديجا لغادي حولها الرجاء بالله وامنوا ثم ابداوا السفينه اديجا لغادي اي صوران يدلكما ارتيسي يهلكيبو اي صوران يدلكما ارتيسي الى اغيرفو اي صوران يدلكما ارتيسي الى اغيرفو من حتادي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيبي مناسب مالو بدونك جوتها مساكي بشي ميل أما لبضك بشي شراط لبضك إلا باطن يو أفرطة. حبيبي مناسب مالو بدونك جوتها إيمان مناسب سعاد والبا إيكو طيبة هلكا نقرسو عطاهم أوربانت إس دي بو تيفي صمالو دين تيفي عاو إبرامش كير فرغينتا عاو إبرامش كير فرغينتا ومباهنا إنا فرغين كالين لكن قيلة لانتا شعبك سوماليات قاران شعبك مقاردة مقدشو كسو يرت أوله حقين وعرسنا بايي توبتيي هوغنيي وريا ما يقبط ورا وعدالد وحا اي دادك سوماليين افكو كشيغان اديق ايانان قلبيادا قلبيغات دي كودعو وحا لي قلب غريب او كودعي وحي مريسا ماشي وحا لست بنات اي دورد ودا كان كجرتا هاي سومرتاهم ماركي او ريسي اي دورد ودا كان سومرتاهم نعيب سلاسا شعب كسوات وقادان او بايي اي توبتي ميوبس قبصتي هوغ بلاك صوت عادي قولك كستا هنا اي دباتدا اي ايو اي رنتي غرغودي قوتيب هدبا شباب ان نقنا انتين انتين كبلونا بهاشا ميل لغا بلا بال ربا ددك شعبكا وخي او باهان يihin دد او نخو دولتنمدا نعينا وا دغالمينا تاسي وا ميد كميدا هادلادا دنيادا سوماليه اي شغلانتو مغالاد مقدشو كو وريريساي اي لوو سو غالاي ميلي هيريرا اما وخي هيريرا اي بوسس كيريرا اي وحيابها يريرا غراسي ير اي كوسيم جيرين waa si socota dowladnimada nacayna bana ku sheega dowladnimada nacayna waana aan waa mid kamid ah dhaawacyada halista ay soo gaaray aananka dowladnimo iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdi oo kala fogaanay taasina waxay abuureysaa in nabadidku u fudaato inuu helo taageero nic doona deesan ku socota kanaxo in u diirnaxo kanaxo in dhibaatooda garabkooda istaago tan waxay ku tusinaysaa qoosta mise markaasina qoosta aan marnaba aan dadka Soomaaliyeed qofur baa arkayso in qoys ka tagayeen dowladnimada dalka jirta aan uma baahna dadka Soomaaliyeed in qoragii iyo dareeski iyo wixii oo dhan lagu handada ayaga lagu dhaco aynan ilmahoodi ma abashadaari qol gaar ah qabiil gaar ah laakiin se waxa kamida magaalada Muqdisho meel oo bacirf ka cirif in dhulka Soomaaliga hantida gudaha la boobay kaaga ma si darane suuqyada magaalada Muqdisho sida suuqii weynaa ee Argentina oo 36 sano ama ka badan 8 sano soo jiray ee aad arkayso in dad gaar ah loo sharciyeeyay dadkina laga barakeen xageeyba hadaba aadayaan arurti oo yaashood ay lahayeen kawaanada xageey caawa hilibku isu doonan adan ku waydiyay dhagaysto saas muqdul qaadka iyo wuxuudii xaasaskooda lagu garaaco
قار حبس لغو حريو قار ان حي هاد وحي هستين لغا قاتو ما لها مد بين الأبورة ما لها من عيب قارة يقف قارة لو لجد لكن واحا غيضة ربطايا دركة كجرتاي محا محاسي قربين تأمسي محاي سيوا هاد اللايين تاس دولد نمماهن دولد ده كجوابتو دولد ده مدحوين اجرو ريز الوزارة اجرو قدوميو ماريها ان قبل كبنان دير اجرو عشان تقول اللي قلنا عليه عيقة ضد ريس انتو سوق وعلى يا ابلا نيكي دو نيكي هذه كدولة اللي دعونا يو تاسر وامد كم إذا سوماليا وحياة كسوكرة والدولة كدولة سي دقار كويس نا عيا دي ودعوه وهذا بقى تنتهي لك محل باي ماني علشان ايه أنا قلت لي قص لا يوك لا تلا إنه سوف ديسيان إن حيدا سر دي قلبه يدقمول بو ولا ضد كسومال هذا تاسر سياسة هاي أرجع ما ضد كسومال تاجنته وعلولية دورة شاد الكوادي هذا بعيد هاي دورة شاد الكوادي ما دت ساسا دلك ورا وها العبسة ولا عبسة وها هي إن شعب كسوائي ده هيركس للجرزي إن لو هذا قدور شال هذا ما دت كار وايد باجرا بل محيرة ذي دت كسومالي دورة شقف يعده أدير جروبا تين دم بس سومالي لا يسكون الدورة لا عبسة يا فدي هذا سبعيك دول فغانيسة ما ده هذا دلك قصر يا سبعيك تسلسة إن أنا كي دول دو إرجبيل ماشي قدام بيسي عمر دربيه دان سيخدار يا حمر غورغيغا انيغا كو قورن ويلشي الماء غونا اي داتسنا وا لا جيرديلاي وعتا اسكتو عباشدو ما حمد هل يلا باب ميرو بي كتاغنت ديغان وربا ميل كاستا اي كتاغنت غارهان غارده مقدشو دو حكومه فراه كويس وا دولكا اي حكومه فراه كويس اوغو ديباتو كما تاغن غوبرو كما تاغن ما غوبرو تنس وخي كتوسنيسا ان مامولك دلك هيستا او ياي قوبل ستو دلك سوماليات مريها مريها كفرني والله قراعي أنو درب واقود عي حسن وأضين نقطة حسن شيق وأضين نقطة ضدك قننك آه يود أضو النقطة إلهي أنت وقعب ستد إن لبعتا ما أنت نالكوها يوم بنانك نال دقي يوم بنانك كوها ينا هل هو يكمل هو يك سومالي أو كم رقعت كعيسى لبعتا ذا في نظا إكوها يسدو لذا فدرة كسومالي هل كي يقول قرملا هين نو وأنا وضنا آخر ضدك سومالي دار شقف يعده أدي والرياضة يصير ضدك سومالي يقول ميار ما أيوة مر بوسو بنيجي وحياة ضدك سومالي نكسو كل كسي مرها ما بيان أيوة دار شيء دربان بين وقراعي معيرة لنا جروبان تن دم بس سومالي لا يسكون الدورة لا لا انت سومالية السوقيلك يقرع سنجري وشغل عام تويسي محا لبدي ما هميد بين أبورة وميد دواء ووسي حسن مدعوين حسن حكومة ديسو ما انت ماشي وكبسك عني وعيتها ايه لديسي قرابة ديسي ميال كلمان أرجنتين وقت اوقتين انا اهيد سوق ولقي جرجري ان ما انت اي انت اصيب كده على يشتري درهم ضد قار لصيب حقيه لو انا حكومه الكذبه بينس وادرين حمبارسن ديلو يعلاب بينا ايو حمبارسن حنومبا سيقي دولة الصوماليين ما حنقصن لنا هنا دولة الصوماليين شعب قوحو خفتان هو يوين الصوماليين وحيان وحا حنون بدن نكي كدري ودعوه نكي كدري ودعوه وحنون بدن وحنون بدن سو استاقان انا كنت سنة سوق جوقنا انا اللي قري الميقى قري ما هن مانتينا ودي قري حقنا ولا شاكت وميدا انا لوصو مرة هنان كدولد دولد هدي وحدو منو يسوا وحا لوصو مرة هنان دي سوريا سمر كاسين وحا اللياب ان سوق مانتو حكا قلع ايتها يبوب هنتي دمع دولد dadka Soomaaliya doorasho qof waxa lagu jahwareerinaa dadweynaha Soomaaliya kamid tahay doorasho cod qof iyo cod waxa lagu jahwareerinaa ayagoo laga jixin laga jeedinay indhaha shacabka Soomaaliyeed inuu ku sii jeesto iyo codaha u diyaar garoobaan tan dad dambe Soomaali la isku ma dooranay mowarkii dumuqda ay waantii dadka shacabka Soomaaliyeed ee laanta loo burburinay waana wax runtii fadhay ceebra dambina ku dhawaad 60 sano ayay halkan ku ganacsanayeen shacabka qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed suuqan oo ah suuq Artinis isla markaana kamid ah suuqyada ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir shacabkan saaka waa barigii hore ee salaadii ayay isugu yimaadeen halkaasii iyagoona sidoo kale keensaday
waxyaabaha ay ka ganacsan lahaayeen iyadoona dadka halkan ku ganacsanayay u badnaayeen dad danyar ah waa tan wixii ku tusinaysan xariis darada iyo boobkii dhalaanta iyo awood sheegashada loo awood sheegana dadka danyarta sidoo kale qaar ayaa hooyooyinkood iyo aabayaashood suuqan hore ay wax ugu iibin jireen balse ay guryoodeen ugu dambayntiina dowladda federaalka soomaaliya ayaa saaka si bareera uga burburisay iyadoona halkan ay ku sugnaayeen ciidamo uu hogaaminayo taliyaha qaybta isla markaana si bareera ay u duumiyeen suuqan oo ay sheegeen in uu amar dowlo lagu burburinayo sida taliyaha qaybta uu noo sheegay dadka shacabka ah halkan ku ganacsanayay ayaa hantidoodii aan waxbaba laga reebin isla markaana cagaf la dulmariyey sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ganacsatadii halkan suuqa Artatin oo ka mid ah suuqyada ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in xoolahoodii laga burburiyey sidoo kalena ay dowladda uga fadhiyaan sidii xoolahooda dib loogu soo celin lahaa sidoo kale waxay tilmaameen in meel kaleoo ay ku ganacsadaan aysan jirin balse suuqan uu ahaa indho dadka soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ah u diyaar waa mid lagu luminayo doorasho iyo cod ayuu cabashadaas iyo hoggaasi magaalada muusuu ka soo gruuban teen dad dambe soomaali layskuma dooranay rabaa in ciyaalkayn iyo kaleeto ee maaragtay taliyaha barya in noo soo wato oo maaragtayna maantay oo ilmahayna waxaan ka biilayna uu ku joogjoogsado oo dadkii lagu dhaco haweenkii lagu dhaco oo dadkii dhammaay xabsi ay ku wada jiraan hantidoodu waa la jajabshay gurigoodu qof meesha hilibka ku usureeyo dhan dhulkaa lagu jiido waaya aye dadka suuqa Argentiin waxay u xiran yahay maanta askarta u xiran yahay taliyaha baryo u xiran yahay taliyaha baryo warbaahinta xataa war ma dhihi karto maanta waa la dilow haya qof kasta waa la raacdeysto haya waxaan ku tusay taas inay tahay cadeyn kugu filan waay sii socotay cabashadii maxay kasii yiraahdeen u baahan in kala soo gaaro maamulka gobolka Banaadir madaxweynaha ra-iisul wasaaraha inuu soo farageliyo oo nala dhicin oo nala dhicin aan ka codsayna dowladda soomaaliya doorasho qof iyo cod ah u diyaar garoobaan teen dad dambe soomaali layskuma dooranay tani waa mid ka mid a riyooyinka ay ku riyoonayso kooxdii fashilantay ee maamulka gacanta ku haysta boobka hantida shacabka soomaaliyeed ku tagrafalka uu sheegashada iyo indha la-aanta si ay ku socoto qaab indha la-aana boob indha la-aana haddaba falanqeyn caawa noogu filin intaas waxaan jeclaan lahay dadka soomaaliya inay dhankooda qaybtooda ka qaataan iyagoo arrin raacay nidaamka falanqeynta ayagoo marka aragtiyo fikirkooda cabbiraya balse meesha waxaa nooga cad in dalku uu laga rabo in laga baadiyo dadkan qowlisatada dadka soomaali dadka soomaali usoo rigtay waxay yidhahdeen fanaaniin soomaaliyeed maray ka hadlayeen Oh,
أديجا لغادي أولها أرلغا أجلغو آمنو ثم أزعو سبيدي أديجا لغادي أولها رنسا أولها رنسا maana uma baahna dadka Soomaaliyeed in qoragi iyo dareeski iyo wixii oo dhan lagu handada ayaga lagu dhaco aynan ilmahoodi iyo wuxoodi xaasaskoodi lagu garaaco qaar xabsi lagu xareeyo qaar in hay'adeedu wixii heesteen laga qaato taas dowladnimo maahan dawladda ka jawaabto dawladda madaxweynaha jiro ra'iisul wasaaraha jiro gudoomiye maareeyaha gobolka Banaadir jiro dhacay shaatigoodi lagu dhacay ayaga dad dareesi intuu soo galsan ee anaga taliya qoslaayo kale talee inoo soo fadhiisiyaan ee xayada saldhig walba iyo degmo walba dadka Soomaaliya doorasho qof iyo codaha u diyaar garoobaan teen dad dambe Soomaali la iskuma dooranay darbiyadan seexda reer xamar gurigeyga aniga ku qoran wiilashii ilmaha goona ii daadsana waa la jirdilay waa la garaacay
أنو دربي واكود عاي حسن وأذين نقطة حسن شيق وأذين نقطة يدك قننك آن يود أذو النقطة إلهي أنت وقعب ستت أن لبعتا ما أنت نالكوها يا بنان كنا لدقي يا بنان ككوها ينا إنه نو علىنا وضنا آخر دتك سوماليا دار شقف يعده أدير جروبا تين أقدم بس سومالي لا يسكوم الدورة ناي حسن شيخي دولة الصومالية معاك عطلنا هنا دولة الصومالية شعب وحو قبطان هو يوين الصومالية وحيان قرب كين سو استاقان أنا كنت سنة سوق جوقنا أنا اللي قري الميقى قري ما هن مانتينا ودي قرئي حقنا ولا شكت دك سومالي دورة شقف يعده أدير جروبا تين أقدم بس سومالي لا يسكوم الدورة ناي dowal lixdan sano ayay halkan ku ganacsanayeen shacabka qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed suuqan oo ah suuqa Artinis la markaana ka mid ah suuqyada ku yaala degmadan Kaaraan ee gobolka Banaadir shacabkan saaka waa barigii hore ee salaadii ayay isugu yimaadeen halkaasii iyagoona sidoo kale keensaday waxyaabihii ay ka ganacsan lahaayeen iyadoona dadka halkan ku ganacsanayay u badnaayeen dad danyar ah sidoo kale qaar ayaa hooyooyinkood iyo aabayaashood suuqan hore ay wax ugu iibin jireen balse ay guriyoodeen ugu dambeeyteena dawladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka si bareer uga burburisayadoona halkan ay ku sugnayeen ciidamo uu hoggaaminayo taliyaha qaybta isla markaana si bareer ay u duumiyeen suuqan oo ay sheegeen in uu amar dawlo lagu burburinayo sida taliyaha qaybta uu noo sheegay dadka shacabka ay halkan ku ganacsanayay ayaa hantidoodii aan waxbaba laga reebin isla markaana cagaf la dulmariyay sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada halkan suuqa Artatin oo ka mid ah suuqyada ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in xoolahoodii laga burburiyay sidoo kalena ay dawladda uga fadhiyaan sidii xoolahooda dib loogu soo celin lahaa sidoo kale waxay tilmaameen in meel kale ay ku ganacsadaan aysan jirin balse suuqan uu ahaa indho dadka Soomaaliya doorasho qof iyo codaha u diyaar garoobaan teen dadan bes Soomaali la iskuma dooranay raba in ciyaalka inoo kaleeto ee maareeyeen taliyaha bari ayaa noo soo wato oo maareeyeen maanta oo ilmahayna waxaan ka biileyna oo ku joogjoogsado oo dadkii lagu dhaco haweenkii lagu dhaco oo dadkii dhamaay xabsi ay ku wada jiraan hantidoodu waa la jajabshay gurigoodu qof meesha hilibka ku usureeyo dhan dhulka lagu jiido waaya aye dadka suuqa Argentina waxa uu xiran yahay maanta askarta uu xiran yahay taliyaha bari uu xiran yahay taas waa cabashada runtii dareenka taabanaya warbaahinta xataa war ma dhihi karto maanta waa la dilow hayaa qof kasta waa la raacdeesto hayaa waxaan u baahan in kala soo gaaro maamulka gobolka Banaadir madaxweynaha ra'iisul wasaara inuu soo farageliyo oo nala dhicin oo nala dhicin aan ka codsayna dawladda ayaka ilaahayaga dadka Soomaaliya doorasho qof iyo codaha u diyaar garoobaan teen dadan bes Soomaali la iskuma dooranay ma shabaab aan noqona arsta taas waxa ku soo jiraysa hasan sheekh dowladda Aulaga
العزة ما شاء الله وأريد رنتي دارين قفت ليج استوى waxaa su'aal ay ka taagan tahay bal hadii laga wax laga qabanay oo tusaalahan suuq soo loo dhisaayo waxaa rabaa dadka in la qarciyo la wargeliyo dhulalkooda qof walba dhulkiila inta sentimir laga qaado la cabiro laakiin waxaas oo dhan meesha kuma jiraan nin baa loo xaaqaya nin baa saas loo laakiin ninkaasu ma calfa doonaa su-aasha dadku isweydiiye beri markaan anigu madaxweyne noqdo macnaheedu noqdo insha allah waa la xisaabtami doonaa ummadda kale oo kasoo kaysana labaga yaabeeba ummad kale ayada la xisaabsanto ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadka soomaaliya garashada ilaahay soo celiyo runtii talina mid la qaadan karama suuqyaday iyadoo laga soo dhamaaday dhulkii oo danta guud ahayd waxba yaraatay dan guud oo dadka loo qabana mar haddaba dan guuda lagu sameeyaa oo suuqay ahayd ahaa suuqa dowladda ayaa sharciyeysay dulay u iibisay meeshii ay deganayeen in maanta toddobaad sano suuq jiray maanta la yidhahdo kantar bilaal marna war waxaa la yidhi nin gudilay hoos kuma jiido war ninkuu dilay hoos kuma jiro soomaaliya aan kiis taagano nidaamkan qowlistada oo maarata ayaga dhanba ku siiban haddii aadan ha noolaan haddaadan waxba boobin ha noolaan haddaan dhul islaama dhicin ha noolaan waxaas mabdaoodu yahay aan soomaalinimo ugu hoos tagno oo aan dalka ka horeyno waxaa loo baahaya maahan waa musuq riyada dadka soomaali ee ku dhumina waxay tahay doorasha laadaya yaa ku doorna tug tugaa tahay burcade halkaas ay caawa wacyigelinta iyo runtii barnaamijkeena kaga hadlayna mustaqa baasan iyo waa wareeda muqdisho ka socota
وأنا قبلها كسر يرين هكسر ينكسر قوينا برنامج كده عاو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أحمد دعطان. أنا هيا هبينك هذي معنا مالو بدونك جوتان.